صاحب على عاده ومسنتيين أه... مستشارفك بي حضور الكرام أه... وعن عاوسو مدنده علميه صاد كاركتان بورك ساتك كاركتان أه... وايو خي كسب سنتهاي أه... شركه انبل مالتور وركيس لهاي او لندن وحان اسلغراني oon u aragnay marat inay haboon tahay maadaama dadkii dhammaa kacso yihiinwhirkaan yahay shir lawadwado mar waxbadan laga qorayo inwax laga yiaado bay nala noqotay waliba dadka halkan wax ku barta oo dqooyahankan sii xuubsiibana ambaba ahba uawaaidartaaa nadoodan usoo marqabanqaabinay وحن ذو دعوة اه الضيوف الرئيسيين نوغا اللبا مرتشرف و اللبا غويهن و دياري بحث و هاي بحثي كسو دياري و صوب باري و حيابها اه دكتور محمد ديق ايو اه دكتور حسين عبد علمي و اصنا هاي maratna soo gaari doona marka in ay noqodaan oay noo furfuraanoo fatxu shahiya waa l yaraa nagu sameaan a maclumad laga hayaa laga doodi karaa marka ugu yaraan inaay noo furfuraana marat taas baan ugu talagalnay insha allahu tacaala marka waxaan ku furfuro doonaa nadwodeenna آيات القرآن الكريم كا أو آخر الأستاذ حسن ولا تفضل حسن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفره من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وعن السلام يا سلامتي إسلامك وعليكم السلام يا وحان إنك يوم أهد علينا يا شرفت له aaduoo aiibteedawadaa sau jeedaain nadwadan wasoo abanaabiyey multaaha ardada darasaatculyaa eeku joogta wadanka masar multaahaas oo kulminaya ardada ka qalan jabisay jaamacadda haddana bilowday darasaatculya manaha wixii ka sareeya dibloma ilaa dctora ardada ku ayidan multaaaas ahdaaftiisa ay ka mid ahayday inuu hadba uu ka qabto xaaladda wadanka uu marayo taxliil iyo munaaqasho iyo darxul xuluul ama soo darxinta xulusha ku aadan waxyaalaha ka socda dalka anaguo marka ka indilaaqena hadafkayagaas ayaan waxaanu qabanay nadwada ciwankeedu uu ku qoran yahay halkaas oo ah in laga niqaasho muctamarka cyaamahanbe saxaafadda ku jiray ee ah macnaha muctamarkaas oo lagu taxliilinayo xaaladda waddanka anagu marka de taqhriiban dadka multaqu wuxuu kulminayaa dadka darasaati culyaa marka waa inaan ka duwaanaanaa dadka saxaafadda ama warka ka heliya waa inaan bal aan baarna asbaabta keentay waxyaalaha ka dhalan kara muxuu ku saameyn ku yalan karaa dalka marka anagu hadakyagu maahan inuu ahaado mana wa markaa socda si idaacaduhu usoo gudbinaaan inaanaata isku dayno inaan baarno waxa ka dambeya iodanta laga leeyahay maad iska leh all kadib multaaha iyo maamulkiisa soo abanaabie doodan ugu yaaa anaga isweydiinno is warsanayno dadkeena halkan ku nool

إنغريزك هو أن لغب برا المدة دي سواماله ده يكون جت دجال كسك إنه شركة بنقابي، مها كان يعني يحلق إنه إستقل شركة بنقابي دولة دولة الشركة كو باقضي ذي وسؤال، and وقتها لسجعي إن and شرك شركة جده لقودا مسترع أو شركة جربو كويدي شركة جربو اللي بات هادو داعي مال مقار، والل الدنيا إن and جده السواماله الشركة وقفت مركز. maxaa haddana <muchas> keenay in shirkan degdeg ahe soo galay khadka soo galay isagana yn watiga kusoo beegmayn waa aaa uaao badan dhali dumentyo la helay oolasoo tasriibiyey oo fikrada ay ku qoran yihiin iyagana awaxaa ka dhahayaiawaa li aacadood sida la heegay waa hal maali mara haddana hir hal maali

بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو حسن محمد علي آدم وحن ارده مع جامعة الدول العربية وحن كسجلنا مانجستر إيه قسم الاجتماع إن هذي أرنتان رجعي دان كديبتو إيه أنا وحن سلعي هاي وحن ربعين لون نقطة عن كدره قدوة دي محمد داق وكدره أو أه أسباب تكانتين إنجليز كصوماليا وحلقان أسود جيستو أمدور وكوياشو

وحان انت هس كان ناي سومالي دي او آد او كلا ديلين حلقان يعني افكار احان ايو وضع اقاد آد او فوق فوقاذي تولو تولي او جيد جيد لوا بحي ايو انجريز ايو دولة دو بادن او عالم كوران سامي سي مدع ايو عبرساق موسى بره وحان ارده كاه معد كتام عاد عربتا وحان قرية رسالة ماستر ما او كتع اللغضة اما كاه الله يسا مامل كاو حبرشده مملكة وحبارة شرعة كعليا مملكة وحبارة شرعة أما إدارة تربوية وحليلة قيبتا إدوكيشن كاما التربية رنتي آه وحن عاوة شاقناه و سيد الدكتور محمد داغو الشاقي و تأملات أما آه فيرفيرين أما آه وحي إلى الطهيوي آه soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin weyn wadkiisa wuu yaqaana soomaali oo runtii ilaahay subxaana watacaala uu siiyey waxyaalo badan ee adduunka kale ay kaga duwanayd waxaa ka mida waxyaalaha sababi kara in gebigeennaba cadam an noqono oo adduunka nagala masaxo maamka xubu ra'aasaha iyo anaaniyada dadka soomaaliyeed ee siyaasadda matalaya a daana u leeyihiinoo nin nin <mimitation> inu tanasula rabo una jirinin wa kamid wayaaba sababta unoon kara in nala waayo ama dib isugu handheyo oo nal dalka loo aato waaan kusoo gbgabadadkamaanta wala weydiinaasulcun araarka tegaya ama shiraka calamiga ka aybgalaya war taikhu wa isqoreysae dhulka si fudud ha ku bixininagsaaaea wayna ogeyn ragga qaarkood in badda la gaday maantana waxaa soo socota dalka dhan inalin lagu xaiay inay soo dhowdahay waaanku talinanaa warsi fudud yaan dhulka lagu biini tarihu w soresa aadbamahauramaauaatuwaaarabaa maclumaad yar oo kooban inaaku ordhio maxaa looga qaylinayaa muctamarkan ingiriiska uu ku dhawaaqay maadaama kulamo ka horeeyey oo ilaa labaatan gaaray noola qabtay waddamo kala duwanna lagu qabtay sida etoobiya jabuuti kenya iyo masar oo aan joogno lagu qabtay intaa shir lagama qaylin kan maxaa looga qayliyey marka hore miyaan hurdaynay markaasaa hadda hurdada ka kacnay ma shirkaanaa ka duwan shirarka horo waxay u baahan taha wax in lais weydiiyo u baahan wa waxaa lasdhigi karaa anaga hordadii ka ma kicin laakiin shirar ka hore jabhado ururo hogaamiyaal qabqablayaal jiro ayaa laysugu yeeraya oo lagu heshiisiinaya shirkan marka maanta ma cadda cidda lagu heshiisiinaayo hal shay hadduu yahay waxaan u arkaa inuu faa'iido yahay waqooyi galbeed iyo koofur oo mugdi kale dhex galay ee waqooyina ay sheeganaysa inay ka go-da intii kale soomaaliya haddii ingiriiska uu leeyahy war anaha soomaali aqaanoo gumayso jiray anaana isu keena had leeyah waqooyi galbeeda koonfur isu soo celin rabo oo heshiisiinaayo meeshaasna oo wax cusub nooga dhisaayo waxaanu arkaa inuu faa'iido yahay laakiin ajendihiisi ama ciwaanki shirka ilaa iminka cidhaysa ma jirto aaaaloomiqhadii loo baahdo

تنكو بدو حويان إن إنجليز ككل واحد بدنا نسوق تغادي <applause> حميش حد أصوغ عليه ولا لا لدتكو حسلاحيو أنا مسلمين بنا هن القرآن كنا دور شيء وطافتي سلاحة دتك الإسلاحين إيوه دتكو حسلاحين بقى إلهي سبحانه وتعالى مركو كهذي لبض لبض سقفته نك إنك تمرك يتخلافان وحمان أحمرته اللي الرب إن ليش يسيو إلهي وحوفري آخر حل إنه نغته لبقف حكم حكمين

مركي يرين لو يبي واحد معناه دع كرويان مركي هرت تاو حوي يعني كدعين به إن يريد إصلاحه بمش في كجرين مالك الإله سبحانه وتعالى هو حجري مركي إنك أنتوا حاس كي سفره وروا إنه صاعشت هل بو إليك حرس سبحانه وتعالى هل حل شيء هل هل معناه شرط إليك حرس سبحانه وتعالى وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاح يعني إنك هدور إنه حاس كي صاعشته هدوس إصلاح ولجي الحرام وإنه صاعشت لأنه ضرر بوسع ذا مرك

waxay ku fikrsan doorku yeelato a ka ayb aadto dalkas sidi loo hagaajin laaa way jirta barnaamijkusaabsanolaga yab inasoo baxaan oo gudi yaro laga yab inuu kormeero dhaqaalaha faraha badan e dalka lacuno asaasta luuqyada ku cunaa laga yaba qaab saas inuu yimaado lakin qaab guude maxamiyad iyo barnaamijka aniguma aminsana waa fikirkayga

waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo kaly orta aad ugu mahadcelinaa ragga aqoonya oo nadwadan sameyay kadiboo masoo abaabulay nadwadacmiyad waaa ku baraujjecl inla badiyo nadwd masida a marka ka udb lab qodobnkaadlabadaqodoba ad waan mid waa shirkan london midna waa doorka aqoonyahanada qahirikaoon marka koowaad waxaa aaminsanahay in uu yahay fursad iyo hagar daamo labadaa way iswataan midda koowaad waxaytaa horta fursad waayo n soomaaliya uma darsadoont saa u maleynayo n wuxuuna fursad u yahay mashruuca igaad hadda oo soomaaliya ay ku hayso yaa ka baxaya gacanda igaad oo wuxuu gela gacan dawladda shiseey

o r khji ngriska wxu rabaa inuu soo nooleyo doorka ku lahaa geska africa marka waxay noqon sir kharajia k cusub bilaaday dhana kale markaa ka egto wax shan saacdoo soconaya shir laguma tilmaami karo wa noqon janisyar oo ingriiska oo ku cadaynay hadda kadib in loo soo mara asaga somalia yn abaab